Allaha u naxariistee waxaa xalay magaalada Kaalkacyo ku geeriyooday taliyihii booliiska degmada Kaalkacyo Corneel Cawil Nuur Roble kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray qarax loogu xiray gaarigiisa. Xilliga uu qaraxay gaariga uu watay taliyaha ayaa la sheegay in uu marayay jidka 30 ee bartamaha magaalada Kaalkacyo, waxaana dhaawaciisa la geeyey isbitaalka weyn ee magaaladaasi. Allaha u naxariistee taliyihii booliiska degmada Kaalkacyo Corneel Cawil Nuur Roble ayaa maanta lagu wadaa in lagu aaso magaalada Kaalkacyo. Dhanka kale, ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa saakay waxa ay baaritaano ka wadaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay kulan la qaatay safiirada dalalka caalamka ee jooga Soomaaliya. Warkan Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay madaxtooyada Soomaaliya casho sharaf lagu maamuusayo toddobaadka xorriyadda ugu sameeyey diblomaasiyiinta iyo danjaryaasha caalamka u jooga Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo hadal kooban jeediyey ayaa ka sheekeeyey sooyaalka Soomaaliya iyo marxaladii adkeed ee dalku soo maray, isagoo hoosta ka xariiqay in dalku uu hadda cagta saaray dhabaha xasiloonida iyo horumarka sida uu tilmaamay. Madaxweynaha ayaa xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tixgelinayso saaxiibtinimada ay dalalka caalamka la leedahay, isagoo sheegay inuu ku kalsoon yahay horumarka ay dib u soo kabashada Soomaaliya ay sameynayso. Inta ay dowladda Soomaaliya ay garab taagan yihiin shacabkeeda iyo weliba saaxiibada caalamka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya ugu mahadceliyey sida xagar la'aan tahay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga iyo xiriirka ay la leedahay guud ahaan beesha caalamka. Taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee gobol Galgaduud. Warkani waxaan ka wareysanay wariyaheena Dhuusamareeb Maxamed Cabdiweli Tuuxu. Maxamed, waa mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, saaka waxaa la filayaa inay yimaadaan taliyaasha ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ugu sarreeya, iyadoona qabanqaabada ama soo dhaweynta madaxda ama saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka socoto Dhuusamareeb. Waxaana la sheegay waxyaabaha ay u imaanayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug inay tahay dadaalada ama qorshaha uu rabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre inuu markaasi ka fuliyo ama uu markaasi mas-uuliyiinta sarsare ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug madaxdooda ka mid ah inuu markaasi heshiisyadii iyo waxyaabihii ay qodoseedeen inay goobjoog ka noqdaan. Marka magaalada ilaa maalmahan iyo sidoo kaleeto dhowrka sheefood ee lagu soo hayo waxaa la filayaa inuu fuud kala duwana dowladda dalalka Soomaaliya ka tirsan inay yimaadaan. Maxamed waaye Maxamed, wararka qaar baa sheegaya in taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ujeedka tegista magaalada Dhuusamareeb ay tahay sidii maleeshiyaadkii dhowaan ra-iisul wasaaruhu ula wareegay ciidamadaha ay ku sugnaa Xiraale ay dowladdu ugu dhaqan celin lahayd magaalada Muqdisho oo taliyaashan ay ula wareegi lahaayeen gaadiidkaas dagaal, iyo sidoo kale xubnahan maleeshiyaadka ah ee ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyey. Wararkaas maxaa ka jiray? Maxamedow, ra-iisul wasaaraha markii uu tagay Xiraale kolay gaadiidkii ciidankaba waa la wareegay, laakiinse dabcan warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in maamulkii deegaanka Xiraale ay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha in bartooda lagu qalabeeyo si dadka ee halkaas ku dhaqan ay markaasi iyagu amnigooda ay u sugaan, dabeedna ay halkaasi iyagu ay ku sugnaadaan oo ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay noqdaan. Marka arrintaasi ma jirto, laakiinse waxay u imaanayaan saraakiishu inay markaasi magaalada ay yimaadaan, dabeedna ay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada qalabka sida ee kala duwan ay ku amraan Dhuusamareeb sidii ay ku imaan lahaayeen, maadaama horay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre uu markaas isagu amar ku bixiyey in si degdeg ah hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb. Madaxda maamulka Ahlu Sunnada iyaguna ay aqbaleen in magaalada Dhuusamareeb ay ka howlgeli karaan laabaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka arrintiiba ay xoojinayaan, arrintiiba ay u imaanayaan saaka sida wararka ay sheegayaan, kadibna waxaa laga yaabaa in ciidamada kala duwan ay Dhuusamareeb markaasi soo gaaraan haddii khabiraalle uu ka noqo. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Dhuusamareeb Maxamed Cabdiweli Tuuxo oo u warramayey war soo saareheena saaka Maxamed Cali Maxamed.
isla wararka galmudug hadii aan ku sii soconana xilibaan ka tirsan baarlamaanka galmudug ayaa dalbaday in xal loo wada dhan yahay la dhaxdhigo beelaha wada dega deegaanada maamulkaasi Shamis Xasan Haaruun ayaa warkani haysa xilibaanka tirsan maamulka galmudug ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf ka dhex taagnaa maalmahan madaxda galmudug ee kuwa dalooda dhexe xiliban cabdiraxmaan cali ciise ayaa sheegay inuu aad u soo dhaweynayo baaq ra'iisul wasaare khayre ee ku aadan arrinta xal u raadinta khilaafka hareeraya maamulkaasi waxana uu intaa ku daray xilibaanku baaq uu u jeedinayo shacabka reer galmudug gaar ahaan arrinta muranka badan dhalisay ee u qabsoomida doorashada inay ka dhacdo magaalada cadaado iyo dhuusamo reeb taasoo uu ku baaqay in beelaha ka soo jeeda galmudug loo wada simo si khilaafka loo soo afjaro waa kan xiliban cabdiraxmaan cali ciise mar uu wareysigan gaarkaasi yay ka yeeneen ee tabashada iyo maaraystay ee la turxaan bixiyo dhamaan ee beelaha reer galmudug oo ah tii ee in dhulashaasi ku turxaan bixiyo lagu daaweeyo ee wax allaale wixii wax ku tabanayana ee lagu dhageysto si loo helo maamul midaysan oo loo dhan yahay ay iska wada dhaxarkaan dhamaan shucuurta reer galmudug waana middaan mid ka liftay in go'aanka waxaan wada jira oo ka soo baxo ee caasimadda waxaan soo dhaweynaynaa in dhaqaalahooda iyo maskaxdooda iyo maaragtay horumarkooda ay iyagu gacmahooda ay ku kaashadaan wax allaale cidii kala qayb qaadato kala qayb qaadato ee qaadashada jiritaankaasi gurigamadaasi dib u heshiisiintaasina aan uga mahadcelinno maanta waxaan joognaa in ummadda reer galmudug siyaasiyiinta iyo ururada maaragtay talada dalkan qayb ka ahaa ayaa qayb ka ah in ummadda loo war kala xumeeyo oo tashwiis iyo warxama tashiil la kala dhexdhigo ummaddan waa ummad wada dhalatay baaqan xiliban cabdiraxmaan ayaa imanaya xilli uu ra'iisul wasaare khayre uu muddooyinka dambe ku sugnaa magaalada dhuusamo reeb si loo soo afjaro khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka galmudug waxaana muddooyinkii uu ra'iisul wasaaruhu ku sugnaa magaalada dhuusamo reeb ee galmudug uu safar ku tagay degaano hoos yimaada maamulkaasi galmudug Shamis waa mahadsan tahay markan hadaan dib ugu laabano wararkii magaalada Gaalkacyo guddiyadii loo xilsaaray xasuuqii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa baaritaano dheer kadib waxa ay war ka soo saareen umurahaasi Yunis Duran Cali ayaa warkani faahfaahinaya guddigii loo xilsaaray dhacdadii dadka badan lagu laayay 14kii bisha aan ka soo gudubnay junka dhacday magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa waxay soo saareen war murtiyeed ku aadan dhacdada guddiga oo maalmihii u dambeeyay kulamo ay la yeelanayeen odayaasha gobolka Mudug iyo maamulada Puntland iyo Galmudug oo Gaalkacyo ka wada arimiya ayaa waxay soo saareen war saxaafadeed ka kooban dhowr qodob oo ay arrinta uga hadlayaan guddigu wuxuu dhageystay caawishooyinka ay u soo gudbiyeen shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee ku nool Gaalkacyo caawishooyinka oo ahayn markay shabaab faleen aan dirri ka geystaan Gaalkacyo in iyaga loo soo qabto guddigu waxa uu sheegay inay isku raaceen isagoo arrinta ka duulaya in dadka ka soo jeeda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ciidamada amaanka Gaalkacyo kala shaqeeyaan sidii amniga loo sugi lahaa guddiga ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Mudug in eedeynta gaarka ah laga joojiyo dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle marka shabaab Gaalkacyo ka geystaan falal amni darro sidoo kale guddiga xaqiiq raadinta dhacdadii Gaalkacyo ka dhacday ayaa ugu baaqay dadka ku nool Gaalkacyo deegaan ahaan ka soo jeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle inay sameystaan guddi ay iyaga iska soo dhex saaraan lana shaqeeya hay'adaha amniga Gaalkacyo guddiga ayaa bogaadiyay safgaradkii ku gaarin xalinta dhacdadii dadka lagu laayay ee ka dhacday 14kii bishii Juun ayna soo dhaaftay Gaalkacyo gudigan ayaa isku jira labada gole ee dowladda iyo gudi uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed u soo magacaabay dhacdada maadaama dadka ugu badan ee Gaalkacyo dhawaan lagu dilay ay halka ka soo jeedaan waxaana inta ay ku sugnaayeen Gaalkacyo ay kulamo la qaateen saraakiisha maamulka Galmudug maamulka gobolka Mudug iyo odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo Yunis Duran Cali aad ayuu mahadsan yahay weli warka subax ee idaacadda kulmi ay dhageysanaysaan gordho akhbaaraadkii dibadda aad maqli doontaan hoggaamiyaha Hong Kong Carrie Lam ayaa aad u cambaareysay qallaasihii ugu dambeeyay ee halkaasi ka dhacay kadib markii dibadbaxyaal caraysan ay la wareegeen xarunta baarlamaanka maamulkaasi hoggaamiyaha Lam ayaa sheegtay in wixii Hong Kong ka dhacay ay ahaayeen wax laga murugoodo aadna laga xumado sidoo kale taliyaha booliska ee Hong Kong ayaa cambaareeyay tallaabooyinka ay dibadbaxyaashu xoog ugu galeen xarunta baarlamaanka ka hor inta aysan boolisku ku kala ciirin gaaska dadka ka ilmeysiya
ديود بحيال نبدون ايا قرشيسنا ان اسنين تي اي كدعان اسمامل كهونكو كواس او لغوحسي لبي لباتن سن قردي كسو وريغتي مركي هونكوك اي حرنمدي دي كقادتي دالك بريتين ديبنا اوغو لابتي مامل كشينها دادك ديگا يدي بدبحيدة ايا كعريسن شرعي هونكوك او غلان ايا ان دادك دنبيد هالكاسي كغالو لغو وريجيو دولوينها شينها سي هالكاسي لغو محكمة ديو ugu dambeyntiina derbi ku dumay magaalada caanka ku ah ganacsiga ee Bombay ay gudaha dalkaasi Hindiya ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 13 ruux dumista derbigan ayaa timid kadib roob xoogan oo halkaas ka daayay isagoona sidoo kale roobka saameen xoogan u geystay dhowr dhismo oo ku yaala magaalada Mumbai ee gudaha dalka Hindiya kooxaha samatabixinta ayaa wado wali dadaalo ay doonayaan in ay ku soo badbaadiyaan dadka ay dhacdadaasi waxyeelada ka soo gaartay iyagoona ay suurta gashay in ay soo badbaadiyaan in ka badan 10 ruux in ka badan 300 oo milimilitir oo roob ah ayaa 24 saac ee la soo dhaafay ka socday magaalada iyadoona taasi ay hakad gelisay isku socodka magaalada caanka ku ah ganacsiga ee Mumbai roobka ayaa sidoo kale la filayaa in uu sii socon doono maanta iyadoona la hakiyay duulimaadyada garoonka magaalada oo ah garoonka labaad ee ugu weyn dalka Hindiya